بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ونكسن دا وضيان كسو دو هذا برنامج كان دب كادل برنامج كان في نمو وحان كغه اللي دونا ورر صواب حيه وشيغ ان دقال مدك ساعات كدو سعودي لقول لها يي قار بدان وكم ذا مضاح دي كوحة تي بيلاف يدو بورا ليدا قبل كا تكريغا كدو ماري سانيسا هالكا قار كالانا قعانتا لغو ديجي رجل اللا يي يكوو اللقب طيبا واحا كوچرا سراكيل سرساري او عان كاها ودن كا يثوبيا تدوية اللا باتن كيسانو ودن بيي حكم كا اي هايسي كوح دي اي بي ار دي اف اي تي بي الف وقوتن كا ويني خسارة حوغان ايا لغو سوارهم ايا ان لغارسيي كوح دي تي بي الف او ايادو دبعا وا يدي ودن بيسيبا dagaalo xoogan oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku haysay ciidamada waddanka Eritrea iyo waliba kuwa Ethiopia ee ku sugan gobolka Tigray. Arintaas ayaynu ka hadli doonaa waxa ay la jooga saaxiibkay Jaamac Galad oo daaha gadaashiisa isaguna ku sugan. Jaamac, waan ku soo dhaweynaya. Waa maasan tahay saaxiib. Waye, bal aan warkan ku soconno. Maxaa u dambeeya wararkan soo baxay ee sheegaya in dagaalkiisa lagu helay saraakiil sarsare oo TPLF? بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا دمام با صاحبدا ان برنامج كاسيدا توس كان ولا سودا iyo guud ahaan ba shacabka Soomaaliyeed intoodana daawato intooda aanna daawanin meel kasto ay joogan ba en nuro warar degdeg ah oo soo baxay goor dhow ama ba muddo hadda qiyaastii laga joogo 54 daqiiqo ayaan filaya ayaa waxa baahisay wakaaladda wararka ee dalka Ethiopia taasi oo iyada oo soo xigeenaysa سرقال سري أو كاتيرسن أما جنرال كاتيرسن إذا ماذا ملتيريغا دالك إيتوبيا أيا وحا أي شكتي إن هاولقال عرئي دول أه ويرر عرئي دول أه لغو قاضي ملاحا إيا قوبر تلماميد أهيد أو أي كسوغنا ين سراكيل إيا ملاح سري أو كاتيرسن أكوح دا تي بيالفة هل كاسي وحا لغو شاقا إيا ويرر كاسي عرئي دول كاهي أو أي كاقب قاتين قيبها كردوان إذا ماذا عرقا kuwa diyaaradaha maaragtay guuxooda ka dheereeyay ku jooga ee dalalka Ethiopia iyo Eritrea labadaba waa ka qayb qaadanayeen sidoo kale diyaaradaha qumaatiga oo kaca ayaa iyaguna qayb libaax ka qaadanayay oo meeshaasi ee maaragtay too ee ki dhaqaaqaba dhigta soo qaba kaga dhigayay ciidamada geeyay ee ciidamada sidoo kale gaadiidka gaashaan ku jooga iyo ciidamada lug ah oo infantry ayaa ka qayb galay wuxuu ahaa hawlgalku hawlgal culus sida aan filayo waxa lagu bartilmaameedsanayay hoggaankii ugu sareeyay kooxda TPLF marka la fiiriyo baaxadda yaani hawlgalka lagu sheegay inagu meena joogin goobta laakiin sida ay wakaaladda wararka Ethiopia baahineyso in hawlgalkan weerar cir iyo dhulba ah oo ciidamada maxaanku yiraahdaa ay tooxoodi oo dhan meesha la isugu geeyay ayuu ahaa in ilaa iyo haatan waxa ay sheegtay wakaaladda wararka Ethiopia in weerarkaasi ay ku dhinteen saraakiil sare oo ka tirsanaa kooxda TPLF ee iyadu haatan maaragtay dibadjooga ka talada dalkaasi Ethiopia saraakiishaasi waa ilaa iyo 4 sida la sheegay koox kale oo ilaa iyo 8 ama 7 ah na maaragtay waa la soo qabtay oo nolosha ayaa lagu soo qabtay ayaa ay tiri in wakaaladda wararka Ethiopia hawlgalku marka hawlgal baaxad leh oo la yiri afar askarina waa afar sargaal afar masuulna waa lagu dilay ilaa iyo maartay koox kalena waa lagu soo qabtay oo galabta dhacay ayuu ahaa oo maxaa ku yiraahdaa ay si wada jir u fuliyeen ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritrea waa maasan tahay aad baa maasan tahay jamaa waa yahay hore u siyaar soconno saraakiishan qaybna la laayay qaybna nolosha lagu qabtay yaa kamidaba la yiri oo aan oo laga garanayaa gudaha wadanka Ethiopia ama siyaasadda Ethiopia ee qayb ka aha aan nuro marka la fiiriyo yaani baaxadda warka loo yeelay iyo hawlgalka maartay sida loo yeelay ee generaalka ka hadlay iyo sida yar maartay culayska aan qaabka ciidanku maartay dhinac walba ay maartay uga hawlgaleen cir dhul iyo maxaan ku yahdaayto gaadiidkii gaashaana marka la fiiriyo iyo marka la maartay madaxda sare ee la sheegay ee TPLF la soo qabtay marka aad iyo soo fiirisa waxaad moodaa inuuna maaragtay isu yar miisaaneyn oo waxa jira waxyaabo maaragtay markii aad loo maaragtay weynayo in maaragtay ay tahay hawlgalkaasi dad u dhigma in lagu soo qabto ama lagu dilo marka
ان افرتا سرقال اما افرتا مدحدا سراء سيدا الرودي اللغو سوقبتاي ان دقال كاسي سيدا ان اوشيغي جنرال ايالو او اه جنرال كايستاغو حوكتن كاور رمي ان فيلا يرا انو يا اتريها عيدا مدى قار كاه ايه كمان دوست دالك ايتوبيا او اساغو اهو قال كان مسول كاها تدك اللغو سوقبتاي الى اللغو قفوا مغعيو الله شيغي وحان كبادناين وحان اللغو شيغي لبدا سي قف ايه هدنا مدحدا سر agaasimihii hore ee warbaahinta qaranka Ethiopia agaasimihii hore ee warbaahinta ama agaasimihii hore ee telefishinka Ethiopia nin lagu sheegay oo leeyahay maxaa asgadeem iyo maxaan ku leeyahay mid kale oo isna la sheegay in uu ku magacaawnaa afhayeenka TPLF de gormo ku magacaawnaa hadda TPLF laba afhayeen bay leedahay midna waa geedaha jawreeda midna waa gabre saadig mid kale yiraahdo labada afhayeen bay leedahay iyo marka waxa la yiri in nin kale oo ku magacaawnaa afayeenka TPLF ayaa kamid ahaa la yiri xubnaha in lagu dilay hawlgalkaasi yaani afarta madaxda sare ah ee TPLF ee la dilay waa in agaasimihii hore ee telefishinka qaranka Ethiopia oo lagu magacaabo Asgadeem iyo maxaa ku yiraahdaa inta mid kale oo magaciisa aan la sheegin oo isna la yiri TPLF wuxuu ugu magacaawnaa mahadda masaratii hore muwaagii hore marka in labadaas nin oo mid ah afayeenka TPLF ku magacaawna oo la sheegay xiligu ku magacaawna iyo maxaa ku leeyahay agaasimii hore ee TV-ga qaranka dalka Ethiopia hello ha jaamac waa ku magacaawna ha waxaan codka ugu soo noqonayaa min fadlak marka in muhiimada waxay tahay in yaani afarta sargaal ee la dilay lagu sheegay labadaas sargaal maxaa ku leeyahay laga sheegay labadaas magac inta kalena aan la sheegin sagaalka kale ee ay sheegeen ama sideedda kale ee ay sheegeen inay soo qabteen iyaga naftirkoodu dad maaragtay to hadda aynu in maaratay aynu wax ka garan karno ma aha dadkii la yaqaan ma aha waxa ku jiray ambassadorkii hore ee dalka Suudaan u fadhiyay dalka Ethiopia ayaa kamida marka muhiimadu waa sida inta weeyaan yaani waxa weerarka ciliya dhulba ee dawladaha Eritrea iyo Ethiopia iska kaashadeen ee ciidamada commandoosta la hawlgeliyay ee maxaa ku yiraahdaa to diyaaradihii cir iyo dhulba kuwii guuxooda ka dheereeyay iyo kuwii cagahooda ku socdayba intiiba ay meesha isugu tageen laba sargaal oo midna ahaa in maxaan ku yiraahdaa to agaasimihii TV-ga Ethiopia iyo maxaan ku yiraahdaa to nin TPLF ku magacaawnaa in nin maxaan ku afayeenka TPLF ku magacaawnaa oo labadaas kuwa dhintay bay ku jiraan maxaan ku yiraahdaa to sifirkii hore ee Ethiopia ee dalka Suudaanna wuxuu ku jiraa baa dadka la soo qabtay waa mahadsantahay agoo maasanta jaamacu way hawlgalkan macir iyo dhulbu labadaba lagu qaaday oo maaragtay hawlgalku ka socday mise hawlgalku waa hawlgal ay ciidamada cirka ee Ethiopia ay fuliyeen oo sidaasi lagu beegsaday goobtii ay ku sugnayeen Saraakiishan en sida lagu sheegay wakaaladda wararka Ethiopia qaar kamida shabakadahana ay baahinayaan en uuna sheegay general Ayalow ninka la yiraahdo hawlgalku wuxuu ahaa hawlgal cir iyo dhul ah oo lagu qaaday goob yacni maaragtay ta aan la sheegin oo ay ku sugnayeen madaxda sare ee kooxda TPLF-na lagu bartilmaameedsanayay hawlgalku saas uu ahaa sida uu u yiri isagu yacni waxaana qaaday buu yiri yacni ciidamada dalka Ethiopia qaaday buu yiri laakiin qaar ka mid ah warbaahinta dalkaasi Ethiopia ee madaxa banaan ayo activist-yaasha la socda xaaladda waxay leeyihiin weerarka waxaa ka qayb galay ciidamada cirka ee dalka Eritrea iyo ciidamada cirka ee dalka Ethiopia waxaana la filayay meesha inay ku jiraan hoggaamintii sare ee kooxda TPLF taasi oo markii yacni dagaalku uu bilowday sidii la moodayay aan noqonaynin hawlgalka oo socday qiyaastii muddo 45 ama 43 daqiiqo ah ayaan laga gaarin natiijada iyo ujeedadii laga lahaa sidaasi ayay qorayaan marka muhiimadu waxay tahay in dawladda Ethiopia ay sheegtay hawlgal culus oo ciriyo dhula inay qaaday ayna ku bartilmaameedsatay ama ku beegsanaysay goob ay ku sugnayeen madaxda sare ee kooxda TPLF sidoo kalena warbaahinta madaxa banaan ee Ethiopia ayaa ku doodaysa hawlgalka inay qayb ka ahaayeen in ciidamada cirka ee dalka Eritrea uuna ahaa hawlgalku mid qorsheysan oo la filayay goobta lagu qaadayo in ay ku sugan yihiin hoggaamintii sare ee kooxda TPLF waad mahadsan tahay marka la fiiriyo warkan waa war baaxad weyn saraakiishani saameyn badan bay dabcan ku dhex lahaayeen gudaha kooxda TPLF iyadoo hadda duurjoogta
marka la fiiriyo hadiiba sheegashada Ethiopia ay run tahay oo saraakiishan qaybtana laga laayay qaybtan kalena gacanta lagu dhigay dhaawac inta lag bay soo gaarsiin kartaa halgankii ay ku jireen kooxdaas Tigray aan horta waa run oo qof kasta oo maaragtay todhintahay de booskiisi waa banaan yahay laakiin hadda anigu agaasimihii hore ee telefishinka Ethiopia iyo maxaan ku yiraahdaa tonin TPLF afayaan ugu magacaawnaa oo aan la sheegin xilliga uu ku magacaawnaa magetaa jawreeda mise waa gabrasaad dhaqmidna la ugu ma sheegin nin ku magacaawnaa baa la yiraahdaa afayaanka TPLF iyo safiirkii hore ee Ethiopia uu fadhii jiray dalka Sudan dadka horta la ino sheegay wax dhintay iyo wax la qabtay waa horta dadkaas ka kamida marka hadii madaxdi sare ee hoggaamintii sare ee kooxda TPLF hoggaamin bay leedahay la yaqaano aan ah aan qarsoodi ahayn maxaan ku yiraahdaayto agaasimo telefishin iyo safiir maxaan ku yiraahdaayto dal kale jooga midna TPLF maxaan ku yiraahdaayto saameyn badan kuma laha iyo maxaan ku yiraahdaayto wax la mid ah TPLF waa ragga hoggaamiya waa la yaqaana waa generaaladii ciidanka difaaca dalkaas Ethiopia soo xukumeeyay muddadii 27 sano ahayd raggaas TPLF hoggaamiya waxaa hoggaamiya saraakiishii ugu sareysay ciidankii sirdoonka dalka Ethiopia raggii muddada dheer ee 27 sano soo hoggaaminayay raggii 27 sano wasiirada aan dhicin soo ahaa madaxweynayaashii Tigreega raggaasi oo dhan weeyaan ragga laf dhabarta u ah TPLF ilaa iyo haddana hal nin ah oo ay qodaxi muddey dawladda Ethiopia nooma sheegin markii ay yaani haday ka tagi weydo kuwa ay lahayd madaxa laga goostay oo markii la jira madaxa laga goostay hadayna ku jirin yaani la inooma sheegin oo dawladda Ethiopia ma aanay dhihin maxaan ku yiraahdaayto raggaas aan ka shakisanahay inay ama dhinteen ama dhaawacmeen ama dalka ay ka baxsadeen wixiina oo dhanna meel kale ma jiraan deegaanka Tigreega ayay ku sugan yihiin oo ay ka howlgalayaan marka hawlgal raggaasi aan lagu soo qabanin aan lagu dilin aan lagu dhaawicin aan maxaan ku yiraahdaayto in casharro waaweyn aan loogu dhigin iguma muuqdaan aniga hawlgal baaxad leh waxay tahay uun wax maaragtaayto lagaga jawaabayo maaragtaayto hawlgalladii kooxda TPLF maalmihii lasoo dhaafay ay waday maxaan ku yiraahdaayto ciidamada dalka Eritrea gaar ahaan ay la beegsanaysay saraakiil badan oo Eritreaane ay ku baxeen ciidamo badan oo Eritreaane ay ku baxeen maxaan ku yiraahdaayto ciidamo badan oo labada dhinacba leh ay maaratay meeshaasi ay ku maaratay uu ku galaaftay dagaalkaasi hawlgalladaas iyo dagaalkaas ayaan u arkaa in lagaga jawaabayo uma arko yacni hawlgal hadda baaxad leh oo lagu wiiqay maxaan ku yiraahdaayto TPLF iguma muuqdo waayo TPLF maalmihii lasoo dhaafay waxbay sheegaysay waxay sheegaysay inay maaragtaayto ciidamo badan oo Eritreaan ah laysay gabi ahaanba inay kala xidhay ciidamadii Eritrea ee doonayay inay ka baxaan deegaanka Tigreega ee u sii hayaamaya dhinaca iyo dalkooda kuwii dalkooda ka soo geli lahaana inay soo geli waayeen kuwii ka baxayay deegaanka Tigreegana inay ka bixi waayeen Eritrea naftirkeeda qiratay oo telefishinka dawladda Ethiopia ayaa Eritrea ayaa cadeeyay oo si cad u yiri in maaragtaayto 4 ka mid ah saraakiishii ugu sareysay ciidamada ama 6 ka mid ah saraakiishii ugu sareysay ciidamada Eritrea ee ku sugan Ethiopia gaar ahaan deegaanka Tigray in ay dacuun ugu dhinteen meeshaas waa mahadsantahay marka waxaan u arkaa un wax lagaga jawaabayo hawlgalkaas ee uma arko maaragtaayto wax kale oo hadda maaragtaa sii weyn aad buu maasantahay jaamac galad ayuu kaasi ahaa oo dabcan barnaamijka inoo soo jeedinayay jaamac su'aasha ugu dambeysan ku weydiinayo kooxdan TPLF rasmiyan marka la yiraahdo meeqa afayeen bay leedahay laba ay leedahay inta inagu aynu naqaano oo maxaan ku yiraahdaa midna waa afayeenkoodii hore ee caadiga ahaa ee Getacho Reda la yiraahday xubin guddi fulin golo dhexe oo TPLF marar kala duwan xilal ka soo qabtay dawladda federaalka ee dalka Ethiopia waxaa kale oo jira mid ay sameysteen intii dagaal laga caydhiyay maxaan ku yiraahdaayto maqale ama maalmihii maqale ay ka cararayeen afayeen dhinaca maaragtay ciidamada ah oo lagu magacaabo gabra saadaq wax noocaas ah oo maxaan ku yiraahdaayto inta badan isagu ka warbixiya hawlgallada dagaalka iyo goobaha maaragtay dagaaladu ay ka dhacaan iyo isagu waxyaalahaas uu ka hadla labada afayeen baan ku naqaanaa TPLF laakiin hadda dawladdu waxay sheegtay afayeen aysan magaciisa sheegin iyo xilka goorta uu xilka soo qabtay iyo yacni on afay ku magacaawnaa baa la yiri nin ku magacaawnaa afayeen marka 76-kii xilligii duurka ay ku jireen baa xilligii la aasaasay TPLF afayeen
mid u soo noqdayba ma mid maxaa ku ilaahdaayto haddan labadii meesha joogtay oo mid kood dhintay lagu bedelayba ma mid maxaa ku ilaahdaayto iski isaga magacaabanba we don't know ma garan karno laakiin waxa la noo sheegay uu nin ku magacaawnaa mid baa la yiri ku magacaawnaa rag iyo dumar wuxuu yahay lama sheegin mid ku magacaawnaa afayeenka kooxda TPLF marka afayeenka kooxda TPLF mid ku magacaawnaa iyo mid maxaan ku ilaahdaayto kasoo shaqeeyay ama soo aha agaasimaha TV-ga dalka Ethiopia ETV labadaasi waa dhinteen iyo laba kale oo la sheegin iyo oo ilaaladoodii aan jeclahay ha staff-koodii baa la socday baa la yiri dadka la qabtayna waxaa ka mid ah safiirkii hore ee dalka Ethiopia u joogi jiray maxaan ku dhahayto Suudaan isaguna marka lama sheegin xilliga uu safiir soo ahaa ma hadda kii waqtigu ku dhacay buu ahaa ma mid horuu ahaa mawji lama yaqaano laakiin inagu sida aan ku naqano TPLF waa laba afhayeen waa maasanta hagaag aad iyo aad umahadsan tahay jaamac gallada waa yahay daawadayaal intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay warkaasi kasoo yeedhay dowladda Ethiopia ee ay ku sheegtay in weerar cir iyo dhul ah oo ay ku qaaday fariisimaha kooxda TPLF ay khasaare culus ku gaarsiisay isla markaasina qaar ka mid ah saraakiishii kooxdaasi ay qaarna dileen qaarna ay gacanta ku soo dhigeen oo ay ku jiraan haatan gacanta waddanka Ethiopia ma jiro wax jawaaba oo dhanka TPLF ka soo baxday ilaa iyo hadda inta la og yahay oo ay kaga jawaabayaan sheegashada dowladda Ethiopia iyo dagaalkaasi dabcan lagu qaaday saraakiisha qaarna lagu laayay qayb kalena gacanta lagu dhigay jaamac waa mahadsan yahay daawadayaasha qiimaha badan sida tooska noola socdana way mahadsan yihiin waan idin soo gudbin doonaa marba wixii kasoo kordha haddii Ilaahay nafta nagu ammaansado inta aan mar kale kulmi doono fiid wanaagsan.